gudoomiyaha waxbarashada gobolka madowe jeex cabdikariin cali careef oo ku gudajira howliisa shaqo ayaa kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee gacma dheere ee magaalada hargeysa intii uu kormeerka ku jiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka madowe jeex waxa uu ardayda dugsiga hoose dhexe ee gacma dheere oo waqtigaas ku gudajiray imtixaankii bilaha ahaa ee laga qaadi jiray ardayda ayaa waxa uu qeybiyey buug la xidhiidha buugta manhajka qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ugu talagalay in la gaadhsiiyo dugsiyada kala duwan ee dowladda maamulaha dugsiga hoose dhexe ee gacma dheere Fadxi Axmed Cabdillaahi ayaa si diiran u soo dhaweeyey socdaalka gudoomiyaha waxaana tilmaamay in ay tani dhiirigelin u tahay guud ahaan maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Cabdikariin Cali Careef oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dardar geliyo guud ahaanba waxbarashada isla markaasina waxa ku bogaadiyay maamulka dugsigaasi xaanada kala duwan ee bilaha iyo habsami socodka waxbarasho si hoose dhexe imtixaan gacma dheere u bilaabay imtixaan bileedkii waxaan noo farxaday maanta imtixaan bileedka noo bilaabay iyo kormeerkii gudoomiyaha gobolka waxbarashada Cabdikariin Cali Careef inaynu suu ka hayeen runtii waa farxad aad iyo aad u weyn waxaan u mahadnaqaynaa marka wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa sanadada dambe dadaal fara badan iyo juhdi fara badan taas oo ay tallaabo kala duwan ku qaaday sida maxayd noo farxad labaad ah gudoomiyaha Cabdikariin Cali Careef oo isagu maxayd face-ka labaad ee maxayd buugaagta gacan gacantiisa ku soo qaybiyey gacantiisa ku soo horay gacantiisa ku qaybiyey waa alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baa gudoomiye maxay hayday kugu mahadnaqaa sida activity-ga leh ee daacadnimada ee kartida leh ee juhdiga leh ee had iyo habeen aad u taagan tahay sida maxay hayday mobilkaagu mar walba uu diyaar ku yahay lambar kasta oo maxay hayday laga soo garaaco runtii waxa muddo yar oo kooban dirtay baad ka maalalisay juhdiga iyo dadaalkii maxay hayday loo baahan waxaanu kormeer ku nimid dugsiga gacma dheere ilaah baa mahadle ardayda dugsiga hoose dhexe ee gacma dheere waxyaabahan u kuurgalayna waxa ka mid ahaa baahiyaha dugsiga habsami socodka nidaamka waxbarasho ee dugsiga waxaan filayaa dugsiga gacma dheere inuu ka mid yahay dugsiyada magaalada ugu wanaagsan haday noqoto xagga nidaam maamul haday noqoto dhiirigelinta ardayda waxaan maanta kula kulmay iyaga oo ku jira imtixaan bileedkii waxa kaloo aan maanta dugsiga ka qaybinay buugtii manhajka dugsiga hoose dhexe ee ugu deeqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee fulisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dugsigan gacma dheere waxaan filayaa inuu yahay dugsiyada magaalada ugu ballaaran ee ardayda dugsiyada dawliga ah ama hoose dhexa inuu yahay dugsiyada xagga tirada ardaydana ugu badan haday noqoto activity-yada ay qahayaana ay yahay dugsiyada ugu activity-ga wanaagsan uu ka mid yahay waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan hawsha ay hayaan ee haday tahay imtixaan bileed haday tahay nidaamka waxbarasho ama nidaamka barisbarasho haday tahay nidaamka kale ee waxbarashada dugsiga dabagalka ardayda school environment-ka inay dhamaan xoojiyaan halka ay hayaana ay kor uga sii qaadaan hadii la yiraahdo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulaha dugsiga waxaan kula dardaarmayaa ardayda dugsiga buugta maanta loo qaybiyey inay ilaaliyaan oo buugga lagu siiyey ee maanta fasalka 7-aad soo buugii cilmi bulshada fasalka 7-aad ma buugaasi inaad ku tala gashid in ardayga walaalkaaya ee ka yari uu dhigto ama uu isticmaalo kaanka ka sii yari uu isticmaalo marka waxa ku dadaashaan buugta inaad ilaalisaan nadaafadooda fayadhowrkooda inaydan jeexjeexin ugu tala gashaan in birita kuwa idiga dambeeyaana ay sii isticmaalaan hadii la haydaado soo ilaalin san waxay noo ballanaa inaad buugta ilaalisaan maamulaha dugsiga aad iyo aad buu amaaniyay waxqabadka iyo dadaalka uu sameeyay waxaan rajaynayaa inay halka ka sii wadi doonaan inshaa raxmaan imtixaan bileedka maamulka dugsiga iyo macallimiintu ay maanta idiga qaadayeen imtixaan bileedkana waxa ku dadaalaysaan arday kastaaba inuu kaalinta koowaad galo waxa la yiraahdaa the more you read the more you gain inta aad akhridaan ayun baad helaysaan dhalaal boor bay sidaa dhanbaal weeyaan waqtigu rajada guul bay dhashaa aqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu waa calmiga markaan dhanka wacan ka daya dhaliishu waxbay saxdaa erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhahadhagtiya
ku hays maqlaan adkaysi hadaa u dhalan hafeefta lagu dhaqma dhameysan miguma hadha waan arag baynune aqla la isdheer yahay xalqi gudhaayaha ka siman waxay laba wada dhugteen ayuu nin badan u arkaa runba qow lagu dhidba been baan waligeed lab dhalin nafsiga uu soo dhaxaad xumo waa laga durkaa sharaftu waa dhowrsashada iimaanka laga dhargaadhadigu kale quuta ruux waxa ka dhadhama macaan dhii laba wadaagto toban dhulkaaga lagu hadnaa qurbaa lagu dhala ragmaa qaranna waa loo dhintaa dhig baa cala loo shubaa abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhasiin jiray aan mugiyo taxbuu kaysana ku dhahay baahidu cashar bay dhigtaa dheeldheel arka laguma tegin cayaarifka laguma dhalin dhabba aanmiga waxbaray dayax ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen dhigoodii aynigoo dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toosurdada filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiye rijada halkuu qeyrkaa wax dhigay dugsiga maxamed xasan aadan gacma dheere waxaan leenahay soo dhawada gudoomiyahayga waxbarashada iskuulkan dee horta wax badan intuu macalin fadxiimi ay siyaabo badan baa usoo kordhiyey deerkiio naloo dhiso oo naloo kala xidhee gacma garoonkiiyo iyo iskuulkii si nidaamsan laakiin daaqadihii naloo hagaajiyo albaabadii naloo hagaajiyo qaybtii keejiga barbaarinta ubadka naloo dhiso oo dee aan ku dheernahay iskuullada kale barbaarintii ubadka aanu ku dheernahay mas-uuliyaashii naloo hagaajiyo wallaahi maasha allah nimcan ku jirnaa iskuullada kale intaasaan ku dheernay duugan keenay maanta goobtan imtixaanka aan ku jirno waayey sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha guud ee gobolka waxbarashada gobolka maroodo jeex maamulka macalimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe mujaahid maxamed xasan aadan gacma dheere waxa weeye haddaba inta haddaan kaga yimaado mahadcelinta macalimiinta iyo maamulka dugsiga marka labaad waxaa ilaahay baa maad iskale horta kolley saad aragtaan waxaan ku jirnaa waa imtixaankii saddexaad ee aan galo marka laga reebo mirteeramkii waa imtixaankii saddexaad sidoo kale waxaan u fadhaa imtixaankii saddexaad haddeer sidoo kale waxaana guusha gaadhay waa maamulka iyo maamulka dugsiga iyo macalimiinta oo ay ka dhaxayso isku duubni waxbarasho waayo sidoo kale mid ka mida macalimiinta ama barayaasha ka hawlgala dugsiga hoose dhexe mujaahid maxamed xasan aadan gacma dheere magacaygu cabdiraxmaan maxamed maxamuud loo garan ogyahay qarayare ahna baradhiga maadada soomaaliga af soomaaliga fasalada lixaad ilaa fasalada sideedaad waxaa maanta si sharaf iyo karaamo leh aan iskuulka ugu soo dhoweynaynaa oo kormeer nagu soo maray guddoomiyaha gobolka maroodo jeex cabdikariin cali careef